wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta somalilan mudane ilaahi cismaan saxardiid cadaani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ku eedeeyey dagaalkii dhex maray puntland iyo somalilan ee ka dhacay deegaanka tukaraaqa inay dibadda ka soo riixayso maamulka xukuumadda federaalka soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha dalkaasi soomaaliya oo sidoo kalena waxa uu taasi tiiraanyala u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ee ka baxay ciidanka qaranka somalilan ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka tukaraaqa ee u dhexeeyey somalilan iyo puntland waxa uu sidoo kale wasiirka hore wasaaradda warfaafintu ilaahay uga beriyey ciidamadii ku dhaawacmay in caafimaad sareeca uu ka siiyo dhaawacyadaasi ka soo gaadhay dagaalkaasi dhex maray puntland iyo somalilan waxaana hadaladiisii ka mid ahaa somalilan waa dal 72 sannadood xor ahaa waa dal maalkoodii iyo naftoodii iyo haliyayadoodiiba u horay sidaa xurnimada u heli lahaayeen cid ha weysan karta oo somalilan maanta ay ka baqayso ilaahay ka sokow ma jirto waxaan kula talin lahaa inuu farmaajo aanu arrimaha somalilan ku wareerinay ta soomaaliya ay u dooratay iyo shicibka soomaaliyeed oo hawsheeda galo wasiirka hore wasaaradda warfaafinta hadalkiisa sii wata mudane cabdulaahi cismaan saxardiid cadaani ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka puntland inaanu laxjeclo ka qabin ammaanka guud iyo xasiloonida labada xad ee wadaagaan maamulka puntland iyo xukuumadda somalilan islamarkaana uu ka laxjeclo door bidayo kursiga uu ku fadhiyo islamarkaana uu dagaal ka soo aloosayo gobolkaasi maamulka puntland yahaynaanu wax alla wax magaco u yaalla aanay jirin puntland ayuu og yahay in doorashada soo socota aan maxaan ku idhahdaa ee aan laga duuranin dabadeedna wuxuu isleeyey bal kordhis aad ma fahantiin waryaadeen kordhis si aad u hesho ama sannad ama laba sannadood somalilan dagaal ku qaad kursigaa ka weyn dhiiggiisa dhiigga uu daadinayo bishaa ramadaan ee maxaan ku idhahdaayey ummadda maxaan ku dhahdaa labada ummadooda walaalaha uu ka dhex daadinayo kursiga uu sanadka ku kordhisanayo ama labada sannadood ayaa ka weyn cabdiwelina waanu leenahay dhiig kursi laguma hanto horaa loogu hanan waayey adigu ku hanan maysid qayrkaa ku hanan maayo bil ramadaan baa lagu jiraayey jooji dhiigga aad wado madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo ummadda qaranka jamhuuriyadda somalilan dagaal diyaar uma aha wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta somalilan waxa uu farta ku guday jenaraal moorgal uuna ku tilmaamay inuu ahaa dhiigiyo cabkii shacabka somalilan islamarkaana waqti waqtiyada ka mid ah laga gudi doono aantii uu ka galay qaranka somalilan idinku filan ninka garhka dheer ee dhiiggii aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo ayooyinkiin ka muuqdaan morgan maanta waxaa idinu xabsi ku jiro xasuuqa uu qaranka jamhuuriyadda somalilan ka galay iyo ummadda jamhuuriyadda somalilan inuu maanta soo fadhiisto puntland oo yidhaahdo madaxweynaan ka doonayaa puntlandna waa ku ceeb somaliyana waa ku ceeb somalilanna waxaan odhan lahaa morgan waa kaa intuu marba t v istaagayada dagaalkaa soo gala hadduu rabo somalilan baan aqaanaa buu yidhiyo anigaa dhulka xoreynaya somalilan ma yaqaana wuu baran doonaa sida khayrkii u bartay ayuu baran doonaa ummadda jamhuuriyadda somalilanna ilaa ka u yar ilaa ka weyn midna ma ilaawin xasuuqii qarankan iyo ummadda jamhuuriyadda somalilan uu ka galay gooray noqotana mid lagu ilaawayo maahe wuu bixin doonaa dhiiggaa xasuuqa bini aadanimada maxaan ku dhahdaa ay ka baxsan ummadda jamhuuriyadda somalilan waxaan leeyahay qarankiina isbarbartaaga dowladnimadiina isbarbartaaga madaxweynihiina jamhuuriyadda somalilan isbarbartaaga ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee qofka bini aadankii wuxuu bixiyo waxaa ugu qaalisan waa naftiisa u huraya inaad nabad iyo nabadgelyo aad ku toostaan kuna seexataan isbarbartaaga wax alla waxay idinka baahdaan qaranka jamhuuriyadda somalilan
هداد غرب شوقتهاي يا هداد كجودها شوقتهاي يا هداد بيع مشرتهاي وإن ومدة جمهورية الصومالي لان دت كيدو أي كعان دقال باكو صعدة دقال بلارم بالوجو تلاقي وحل دوني يا سيدي مالمها قاركود مالمه مدوبة اللي نقول عليه لكن صورتك اللي ميسو عمر الشافي تلفزيون عالمي قابلت على 24 تي في مقالة هرجيسا.